waxaan idinka mahadcelinayaa waqtiga dheer ee adag ee nala qaadateen iyo xaaladda adag ee intii naasoo mas-uuliyiini maanta aada isugu timaadeen. waxaan idin leeyahay waxaad qabateen shaqo adag, laakiin waxaan leeyahay shukr calaa alwaajib. waxa idin saaraa aad qaadateen waan idinka mahadcelinaynaa, laakiin waa mid laysku wada leeyahay. ku soo dhawaada dhulkiinnii iyo dadkiinnii oo idin sugayay cid waliba iyo munaasab kasta iyo magac kasta oo ku fadhido inta noo timid iyo kuwa naga maqanba iyo kuwa nagu fikirkaaba. intaa haddaan ka gudbo, dowlad goboleed Jubbaland waxay leedahay khudbadii xilliga tartanka ayaan ku sheegay ujeeddada iyo danta iyo waxa aan anagu doonayno, taasoo ahayd inaan mar walba ka shaqaynayno dib u heshiisiin, isu tanaasul, isku xidhnaan iyo wada shaqayn. waa halhayska ay leedahay Jubbaland mar walbana aan mid ay iyadu u taagan tahay. waxaan ballan qaaday inaan dhammaystirayno sistemka dowladnimo. waxaan ognahay Soomaaliya sistemka dowladnimo ay qaadatay saddex dhalinyara ee dowladda federaalka, dowlad goboleedka iyo midda la dhisaya kaunsilada ama dowladaha hoose ilaa heer degmo gaaraysa inaan dhammaystirno, oo aan doonayno sida asxaabta qaarkeed ay ka hadlayeen inay noqoto xilligan waqtigiisa kale waxa laga hadlayo doorashooyin ka dhaca ilaa heer degmo oo guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ay ku hawlan yihiin sida ay deegaanada uga dhisi lahaan maamulo, maamuladaasoo qori isu dhiib ku shaqayn doono haddii aynan kuwa deegaanada jooga xuquuqdooda helin, ta dowladda goboleedkuna aynu helaynin, ta dhaxana aynu helaynin inay noqonayso sharanjaro isku xidhan. waa siyaasadda aan leenahay ee aan doonayo inaan xaqiijiyo sannadaha soo socda haddii Ilaahay nala garabgalo, oo aan doonayno wejiga maanta aan ku jirro mid ka beddelan inaan gaari doono. aanan codsanayo dadka reer Jubbaland inay nagu taageeraan, nagu garab istaagaan, idinkuna aada markhaati nooga noqotaan. waxaa ka mid a Jubbaland aasaaskeedii hore oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Cabdikariinna uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. waan garanaynaa intii aan soo maray iyo barosaaskii iyo sidii lagu dhisay iyo dhibkii aan kala soo kulannay. waxaan uga mahadcelinayaa qaabka loo dhisay istaydiyada iyo sida loo dhammaystiray dowlad goboleedyada iyo marxaladda lasoo gaarsiiyey. waxaa marka aan xilligaa ku gaarnay waxaad garanaysaan inay dib u heshiisiin dadkii aan isu keennay oo annagii iyo dowladdii jirtay xilliga aan isla qaadanay, toddoba madaxweyne sheeganaysa iyo intaasoo isu calooma shubtay iyo intaasoo lamaray intii laysu tanaasulay in laysugu yimid oo layidhi war Soomaali kugusan kugusan iyo walaala waxay ku dhaantay ma jirtee, aan si walaalnimaha wax ku raadino. maantana waxaan leeyahay way ka yar tahay tii hore, tanaa ka fudud markaan Jubbaland dhisayn. midda maanta aan ku jiraa ka fudud, waayo taasi waxay ahayd fikir kala duwan oo dad badan oo kala duwan ay ku hawaaqayeen, laakiin tan abtir bay leedahay iyo sumad. sumadday leedahayna waa dowladda federaalka iyadaa rabaa inay xalkeeda keento, saaxiibada aan isaynana iyo waxa xilfi la tahayna inay keento. intaanu soo nimaadno aan gobol ku wada fadhiisanno oo aanu soo nimaadno oo dib u heshiisiin iyo wada hadal waxba lagu dhameeyo. waxaan hore u ballan qaaday dowladda federaalka inaanan diidanayn dhibaato aynan ku haynin wada hadal iyo isafgarad iyo isafgarasho iyo heshiis iyo isu tanaasul inay tahay waxa dowladnimada Soomaaliya ay ku waxaysan tahay. haddii siyaasadda la fiiriyo, qof waliba waxa uu rabo dantiisu ma u hirgelayso, qof walbana rabitaankiisa ma aha dowladnimadu. dowladnimadu waa waxa isku keenwadi kara, isu keenhayn kara, ina wada midayn karaya middaa in laga wada shaqeeyo. sidaa daraaddeed aabbaha iyo wiilka, qofka waajibku uu saaran yahay waa aabbaha ee garanaya wiilkiisan waxa ka maqan iyo obadkiisu waxay tirsanayaan. waxaan leeyahay marka khalad kasta oo dhaca, dowladda federaalkii manzilata abbay taagan tahay, iyadaa laga rabaa inay sixitaan tanaasul, wada hadal, isu dhimrin ay la timaado. waxyaalaha hadda dhaqamada qaarkood ee jirana
waa waxaan Soomaaliya oo waxaan Soomaaliya xal u ahayn oo calaalku uu hadduu sii socdo uu sii xumaan karo waxaad garanaysaa burburkii dowladnimo ee Soomaaliya wixii sababay maanta qof kasta oo Soomaaliya joogay oo muddadii burburka joogay oo dhex joogay oo wixii waddanka ka dhacay ogaa oo waxa ugu sahlan ay tahay Cabdiraxmaan Shakuur laba kooxood oo magaalada kuwa joogay kuwa kale raashin isu weydiinayay oo marxaladaha aan garanayna aan la soo maray oo aan xaar garanayna waxay soo martay qof kasta oo jooga oo dibadda ku maqnayna waddanka joogay wuxuu ka daqanayaa tallaabo kasta oo qalooc yar uu galo sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxda Soomaalida waan idin jecelahay waan idin soo dhoweynaynaa madaxda way dhibaateen waan idin ixtiraamaynaa mas-uuliyaddiina aan idinku dheeraynaa laakiin garta haddaan idinku ogeyna dadka dib u weydiiya waddankani waxa uu soo maray taariikhdiisu waxay ahayd waxa ka iman karaya cidhibteedu meesha tegi doonto xaaladda siyaasadda waxaa lagu jiraa xilli adag oo ay jirto kala qaybsanaan iyo hardan siyaasadeed oo weyn laakiin waxaa hubaala in Soomaalidu ay isku khasban tahay kala maarmaynin isuureynin ismaweerta tahay oo meel ayna kala tageyn marnaba waxaad arkaysaa ninkii ka hadlayay ee gobolka Wajeer countiga Wajeer kuxigeenka ka ah inuu Soomaali yahay yaftakhir uu ku faanayaa inuu Soomaali yahay waxa uu qabo waxa la ahaa siday ahayd buu dareemayaa xaggeed umalaynaysaa inaan inteena kale usii kala tegin calankan hadda lagu heesayay xidigta shanta geesle majarmal baa inoo sameeyey 1954 marka laga hadlayo oo calanka muuna ahayn British Somaliland iyo koonfurta Talyaan uu guweysan jiray ma ahayn fikir kale iyo xulum kale jiray xilligaas waxa dadku ay intaa u soo marayeen wax kala duwan oo badan bay ahayd aan idhaahna hadda khasaare kale lama sheegi karo intaan u qaxnay baa ku badbaaday haddaan isla burburi lahayn ma kasii daraan lahayd laakiin riyada xilliga halkaa joogtay maanta annaguna ma sii kala tegayno meel kalena uma soconno haddii dowlad Soomaaliyeed oo sal dhigto oo wanaagsan leelana dadka Soomaaliyeed way isu buusayaano maanta ninka jigjiga joogiyo gaalis joogiyo qof waloo Soomaalika Jabuuti jooga soomaalinimadu waa wax uu ku faanayo danqayso markuu dibadda joogo Soomaali waa tahay Itoobiya ma tahay waa sumad aadan bedeli karin sidaa daraaddeed waxaa maanta inala huran oo inala gudboon inaan ilaalino waxa inaga dhexeeya ilaahay baa Soomaali inaga dhigay isku dhaqan isku af waxa isu yimaada qowmiyado kala duwan oo intaas oo af iyo intaas oo luqadooda laakiin waxaan u baahanahay hogaamin inaan helo alqiyaada raashida Soomaali maanta hogaamin bay u baahan tahay wax kale u baahan tahay ma jirto aan ku dadaalamo in waqtiga adag laga bixi doono Soomaaliduna ay xusuusan doonto maalin ay dhibta ay ku jirto iloobi doonto hadii Ilaahay ilaaha waxaad ogaataan inta waddankani uu dib u dhis badan u baahan yahay dowladnimo la yarleelo iyo waddankan in dib loo ururiyo inay tahay waxa maanta inoogu muhiimsan waxyaabaha u baahan lahaa in la sheego ama si degdeg wax looga qabto waxay tahay waxa kow bal in dowladnimadii Soomaaliya la ilaaliyo oo dowladdii federaalka ahayd dowlad goboleedyadii siyaasiyiintii waxa ka dhexeeya waa dastuurka in isagii laga shaqeeyo sidii la isugu midayn lahaa ee loo wax looga qaban lahaa haddii la helo isku waxaa la yidhaahdaa dadkan hadda boojiska iyo meelahan ka ugaarsada waxay yidhaahdeen uurkooli baa ugaarsata macnaheedu waa ma matalan markay ugaadhi doontaan hadday laba qof iskhilaafto hal eray isku khilaafto oo meesha ugu fog ay joogaan dibba loo soo noqonaya oo maxaa la leeyahay ugaadhana ma helin cadoona uu ina galaya markaasa waxay dhan uurkooli baa ugaarsata dad isku niyad fiican baa ugaarsada haddii la helo markaa uurkooli niyad wanaagsan kii dowlad goboleedka ahaa kii siyaasiga hore ahaa kii xisbiga ahaa kii dowladda federaalka joogay aanu si niyad furnaano oo uurkooli aynu noqono waan ugaarsan karaa waddankeena horumar buu gaari karaa wax walbaan samayn karaa markaan intaas samayno waxaan ka shaqayn karaa waxyaalo badan oo maanta ina horyaal ee marka hore aan muujino niyad wanaag aan noqono uurkooli
maanta waxa nagu kala maqan anaga iyo dawladda federaalka ma jirto ma jirto waxaan ku mutaysanay intaas oo caqabadood oo dhacaya ma jirto waxaan ku mutaysanay maanta in la yiraahdo hooyada goobley ka soo tagaysay waa inay 2 saacadood iyo bar soo socoto 30 daqiiqo meeshii soo soconaysay meeshii $100 ka bixiseen $300 ka bixinayso oo wareega inta la eegelayso ma jirto sabab keenaysa in dadka la xusuusiyo waxa la badan noocaas ah waxaa mas'uuliyadda iska leh dawladda dhexe wax kasta oo xal iyo walaaq inay keento waxaan diyaar u nahay oo u aqoonsanahay inay waalid noyihiin inaan anagu u aqoonsanahay dawladnimo inaanu nahay xertoodii inaan nahay shaqaalahoodii inaan nahay gacan yarayaashoodii laakiin macnuhu muxuu yahay caaq inaan noqono iyagaa sababi karaya ilmahaaga labada ilmood ee dhashay haddaa sidan iyo sidaan kala tiraahdo adaa wax halba isaga dhigi karaya markaan intaas samayno yaa waxaan gaaraynaa marka waxaan u baahanahay waxaan aad ugu faraxsanahay in abaalmarinta nobel peace prize la siiyey ra-iisul wasaaraha ethoobiya oo maxay sababtu tahay ethoobiya iyo eritrea waxay ahayn cadal caadi aad bay u adkeed arrintooda inay isu yimaadaan oo xaaladooda la xaliyo oo la dejiyo waa waxaan aad ugu farxayna laakiin waxaan rabnaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo xafladahaasna tagay arrintaana arkay inuu garto kuwiisu inayna sii kala tegin intuu aabo noqdo inuu beri kismaayo yimaado oo dadkiisa uu la hadlo oo uu yiraahdo warax madow weriga waxaanaad ku khaldan tahay axmedow waxaanaad ku khaldan tahay oo waddadu sidan ma aha oo sidanaa saxa oo taladana ila quman oo sidanaa waalid ku ahay oo madaxweynahaagii baan ku ahay oo dhinahay ugu caasiyana sidan iyo sidanoon isweydiino oon isqancinno waxaan isleeyahay waa wax sharafu ah waana rajaynayaa inuu la iman doono sababto ah dee wax ka weyn buu soo arkay waxyaalaha inuu hor yaalaa maanta arrimaha ammaanku waa shay muhiim maanta inoo ah in laga wada shaqeeyo ay waajib tahay waxaan ka hadlaynaa maanta magaalada muqdisho 2,000 oo dhagax oo taalla ganjeelayaa laamiyo lagu xidhay maxaan kaga gudbi karaa waxaan kaga gudbi karaa keliya inaan warka isweydaarsanno amniga ka wada haywgallo amisoonbaan ka maaranna shisheegaan ka maaranna innagaa isku filan maanta amniga halkan aan ku joogno shisheegana wax nagalama qabto cidalana maanta ma aragtaan wax kiyaana waa janaal dhuumaal ninkani ma aha amisoon ma aha waa waxaan inagu qabsan karayna taa macnaheedu waxay tahay innagaa iskaga filaan karna waxaan doonno si ay yeeli kareen amniga aynu siina priority-ga oo yeesan dhicin markaan amniga ka shaqaynayno dakanada amniga loo galo intay kuwa shabaab ka yimid soo galaan inay cabdirasiijanayn sida lagu xidhay la yidhaahdo shabaabkaa la dagaalamaysay oo qiso noocaasa intuu maanta ku xidhan yahay kii shalay shabaabka ka xidhay ee uu la dagaalamayo maanta uu hortiisa ku xidhan yahay oo haddii kiis loo haystay intay maxkamadda la geeyo gobolka ay tiri waa lagu waayay dembigaas oo warqad la siiyey la siyaasadeeyo oo kiiskii kiisaana intii lagu raadiyo la yidhaahdo haddaad sidan yeeli wada kanaad yeelaysaa oo kii shalay uu la dagaalamayo maanta uu u xidhan yahay amniga yaa ka shaqaynaya waayo ruuxa amni ka shaqaynaya haddii loo raacayo shabaabka yuu noqonayaa maalin walba waa la dagaalanaa dagaal baana waan isdilaa meel baan isla naala ma wuxuu igu xukumayaa isagu waddanka absolutely maya amniga waa inaan ka wada shaqayno markaasaan xorriyad iyo nolol u baxayna waa inaan doorashada 2020 ka shaqayno waana garanayaa aad baan ugu mahadcelinay madaxweyne anu lama soo shaqayn siyaasi hore maan ahayn qoladii labada shariif iyo ragga keliya ku jiray faroliya kuma jirin laakiin xilli dhow waan la soo qaybsaday madaxweyne xasiq waxaan ugu mahadcelinayaa doorashadii 2016 markii lagu soo socday tiimkiisu oo ragga qaarka hadda aana sheegayn marxalado badan bay ka shaqaynayeen fikir badan baa la isla keenayay wuxuu qaatay wax waliba ka qalloocsanaatay in doorasho dhacdo waxay noqotay intaan tashi isugu nimaadno weliba aan anagu ka aqlabiyad badanno inuu yidhaahdo sidaa aqlabiyadda aad u qaadatay amaan idin ku raacay oo ay keentay in la qaato nooca in isteediyada ay noqdaan meelaha deegaan doorashada ay kasoo dhacayso oo intii la dhaadhiciyo halkaa la gaadhsiiyo halkii oday laga tago mayna madhnayn xilligaas wuu har fadhiyaa madaxweyne xasan sheekh waxaa laga
waxaa laga shaqaynayay extension laba sano oo baakeyta oo baarlamaanku ay leeyihin madaxweynu adigii anagu waan israacna. Madaxweyne xasan sheekh geesinimo muujiyey wuxuu ihi maay sharaf baan ku imi, sharafti baan ku tegayaa ama iyadaan kusoo noqonaya, taasaanu ku qaadana waxay maanta 2020 in doorasho dhacdo 2020 bilowgeeda waxay ku xidhan tahay in hadda laga sii shaqeeyo ama la yidhaahdo wartii 2016 baan qaadanayna, ama la yidhaahdo may waan beekhaaminaynaa district baan gaarsiinaynaa, ama la yidhaahdo war odaygii aan idhaahno, laakiin waa in tallaabo la qaato. Intaa in ka badan kiiska doorashadu waxyaalaha xasaasiga hadda dhibka keeni kara soomaalidana wuxuu arkay in war dabac baa ku jira. Dabaca ku jira muxuu yahay? Dabaca ku jira waxa weeye wallaahi waa daaystaa tawaadinaysaa saarag badan oo kuwa tashanayn oo laga yaabo qaarkood ra-iisul wasaare inay deedeeyeen oo qaarkood laga yaabo inayna rajada ka qayb baan nool intuu soo sharxay nasiibkiisa uu ku helay. Lacala haddaan hadda Jubbaland ka tago horey u baxo inaan heli lahaa baa laga yaabaa. Marka aan jaaniska hala baneeyo dadka hala siiyo fursad baa leeyihiin. Inkastoo aanu hore aan u sheegay inaanu meeshaan u socdin siyaasadda inaan kusii jirin aanu rabin, raallahaa dhammaystirka dastuurku, in dastuurka la dhammaystiraayo waa shay waajib ah, laakiin waxaan odhan lahaa warbal dastuurka la joojiyo. Faraqsi buu ku jiraa, dadkii lahaa ehelkii waa gacanta kuma jiraan, odagii jawaari ah rogrogi jiray xataa ma jiro, ninkii ahaalaha naxaystay ahaa xoosh oo isaga laftiisu dhinac ka wada uu dhintay allaha u naxariisto, cid lagu og yahay ma jirto, malihi markaa senatarada iyo xildhibaanada ku hawlan iyo wasaaraddiiyo anigu matalaadan ku lahaa kuma haysto, sababtoo dowlad goboleedyada xubnaha ku lahaayeen ha laga wada tashada ee lama hayo. Waxay ila tahay beri aan waxaa soo baxday wax stop la yidhaahdee stop. Oo istoob waxaanu leeyahay dastuurku intaa in ka badan ma xamili kara halkaa lagu joojiyo. Waxaa aada looga hadlaa deyn cafis, waan soo dhaweynaynaa deynta in lanaga cafiyo oo shaqsi kastoo Soomaaliya ilmaha yarka ee deynta lagu leeyahay ee uuna ogeyn wax galay. Aniga maanta axmed ahaan nin weyn baan ahay ilaa dowladdiio, waxaan ahaa ardadii kuleejooyinka dowladda wax kusoo baratay, canshuur lagu soo koriyay oo wax kusoo baratay. Deynta lagu leeyahay aad laygama dhaadhicin karayo haddaana dowladnimadiiyo biyaagta dib ugu noqon. Waxay tahay markaa deynta la cafiyayo waan rabnaa in la iska cafiyo, laakiin waxaa ka horeysa wardeeqda hadda aan qaadanayno iyo deynta la cafiyayo waxa laga helayo iyo canshuurta aan qaadanayno accountability ha leelo horta ha la xisaabtamo. Oo waxaan aan ogaada waxaan ku leeyahay, waxaad maqlaysaa 100 milyan baa qolo bixisay, intaasaa la bixiyey maashaydna maalik ahli meelay ku dhacdeen war looma hayo waxbana lamaan. Wardayntana ha lanaga cafiyo, xisaab celinna ha la helo, dadkuna ha u sinaadeen, taana waan odhan lahaa waan soo dhaweynay. Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bee looga warwareega malaha, bulshadu waa inay isku mid noqoto siyaasiyan, intaas waad ka wada qarabtaan, mana ahan si qof ama qaar inaga mida u rabaan inay wax u jiraan. Waxaan la rabo waxay tahay wax guud oo inaga ilala wada jira oo aan u wada baahannahay, waxaan ku wada gaari karaa wada shaqaynta iyo isku dhowaanshaha iyo isku kalsoonaad. Qolada la yidhaahdo international community-ga juhdi badan bay Soomaaliya geliyeen, wax badan bay qabteen, waan u mahad celinayaa juhdigay geliyeen, dhaqaalahay ku bixiyeen, laakiin hal baan rabaa inaan wax yar ka hoos ilaado. Safiirada iyo baasha caalamka dadka matalaya nin walba adiga CV-gaaga iyo intaan joogo waxbayna dhicin ha ka dhigin waxa dhabta ee waddanka ka jira. Intaad ka hadashaan boolisiga waddanka iyo wanaagaad uga tegaysaan ka shaqeeya, laakiin ha ka shaqeynin axmed raalaha kaa noqdo iyo hebel raalaha kaa noqdo iyo kanan kaa noqde, waxa laga shaqeynaya ha noqoto wax noocaasa. Laakiin guud ahaan waan uga mahad celinaynaa weliba tallaabooyinka ay qaadaan iyo maanta siday wax u jiraan iyo inay dareemaan waddanka dhibaato inay ka jirto, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay markaan as Jubbaland nahay waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo maanta wanaag nagala shaqaynaysa oo diwaansiin nagala shaqaynaysa oo canaan aan leenahay loo sheegaysa oo wax aan ku khaldan naga qabanaysa, laakiin waxaaba inta badan Soomaali baan uga baahanahay beesha caalamka, laakiin intay ilaaday waan siinaynaa. Amisom
Sami Soom waa loo mahadceliyey, horena waa loogu mahadceliyey. Mahadcelinteeda waxay asal u ahayd inay dhiiggooda iyo naftooda u hureen. Waxaan rabaa ciidanka Amisom inay taariikh Soomaaliya uga tagaan, maaha inay joogaan oo dhufaysyada ku jiraan. Waxay u baahan tahay inay tagaan oo Soomaaliya ay uga tagaan wax fiican oo ciidan Soomaaliyeed oo dhisan oo hubaysan oo tababaran oo lagu wareejiyo oo laga tago. Laakiin hadday noqoto ciidankii Soomaaliduna inuu banaanka ku baabacsan yahay, iyagoona ay tufaaxa iyo qaraha iyo limba meelmada dibadda looga keena lacagna la qaato, macno badan ma samaynayso. Legacy aad ka tegaysaa ma wax dhibaysa ciidan Soomaaliyeed annagana nagu canaanta. Weliba si culayska aan u dareenayna waardiyayaasha badan ee meelo badan saaran aad ilaalinaysaan, intaad ka gudubtaan isku tashada dhahaa ana idiin mahadcelinaya. Haddana hawshaa laga shaqeeyo midnimada shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo, hal la xoojiyo waana muqadas, meel looga wareegana malah. Waxaa loo baahan yahay in si tixgelin iyo dulqaadasho leh iyo isu tanaasul leh aan uga wada shaqeyno wax kasta oo ummaddeenna isu geyn karay. Waxaan rabnaa inaan difaacno wax kasta oo qadeedaha dalkeenna iyo dadkeenna ay wax ku noqon karaan. Aan gacmaha isqabsano si aan u guulaysano. Dalka Soomaaliya ayaa Allah idinku wada abuuray, meel aan kale aadnana ma laha. Iska daa Soomaaliya darsyada kale leenahay. Waxaa la yidhaahdaa dariskaaga aad uma samaysatid, Ilaahay baa kuu sameeya. Kuwa aan leenahay laftirkooda yaa waxay tahay inaan u baahan nahay inaan garanno dariska aan nahay waxay noo yihiin. Waxaan rabay inaan u mahadceliyo oo salaantana ku daro waftigii ballaanaa ee Kenya inooga yimid ee uu hogaaminayay majority leaderka Aadan Barre Ducaale ee uu ku jiray Yuusuf Xaaji oo inta badan ahaa mas-uuliyiin oo aan odhan karo waxay waqtigooda usoo bixiyeen, wax badan usoo qaateen inay nagala qayb galaan culayska iyo waxa aan ku jiro uuna idiin caddaynayay. Waxaan marar badan maqlayaa Jubbaland Kenya ku dasanaysaa iyo xagga u socotaay waxyaalaha asaadiirta inta badan meelaha lagu riyoodo halkaa ka oo Soomaaliya ka mid a meel loogu ogol. Waxaan in badan ka hadlay oo mar laga hadlayo xuduudka Mandheera iyo xuduud laga wada hadlaya, waxaan lahaa wararinta federaal baa iska leh, iyadoo hadda dhibka annaga uu nagu dhacayo yaa waxaan leenahay waa federaal issue. Aniga melihi shaqadayda maaha inaan Soomaali ku waxaynayno qaab u samaynayno, iyaguna haltako Soomaaliyana uga socdaan wixii labada dowladood ka dhexeeya wax iyaga ka dhexeeya, dowladaha ka wada hadlay dariiqay ku wada hadlay iyaga yaqaana, taas mas-uuliyaddayda aniga maaha. Waxaan ugu mahadcelinayaa wanaagga iyo ciidankooda iyo waxay nala qabteen iyo kuwa kale Amisoomi nala jooga. Intaba arrimaha amniga horaan uga soo hadlay, waxaan rabaa inaan ku gunaanado Jubbaland. Waxaan intiinaan ka ballan qaadayaa hortiina inaan ka shaqeyno isu keenis iyo nabad, saaxiibadayda maqan aan si kastoon ku raadin karo ku keeno, aan midayno dadkaas iyo waxay tabanayaan aan ka jawaabno. Laakiin tabashada Soomaalida inaad dhegaysatood in wadda mooye waxaa adag inaad mar walba jawaabtooda aad bixiso. Laakiin intaan dadaali karo waan dadaalaynaa. Idinkana saan shalaba idinku sheegay, qof kasta wax tabanaya, anu macsuumay qof macsuumina ma jire, qof walba wuxuu tabanaya waxa la sheeganayo in laga wada shaqeeyo. Soomaaliya meesha ku socoto waxay la tahay dib u heshiisiin iyo wada hadal iyo isafgarad baan ku baaqaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, saaxiibkay Abshir oo hadda wakiilka guddoonka baarlamaanka, waan idiin baahannahay. Madaxdayadii baa tihiin aan isasaxna noo imaada, waxaan ku kala khaldanay aan isweydiino ina warciyina dhexdhexaadin aan isu nimaado. Haddaad soo hagaagi weydaan waxba dhimal, annaga idiin soo hagaagay gogosha Jubbaland taalana waa mid Soomaali leedahay u taala, maalintii loo baahdaa lagu wada hadli karaa, gogol nabadeed baa taala, waa lagu wada hadli karaa,
iska daa hadda in aniga iyo dowladda dhexdeeda dhexdhexaadiye dowladda dhexe iyo khaladaadkeeda ciddii wax ka tabanaysiiya dadka ay wax ka tabanay inay dhexdhexaadiyaan xataa diyaaro marka aad baad u mahadsantihiin aad baan idinka mahadcelinayaa wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh